amniga iyo taliyayaashiisa ciidamada garaabo walba hala ahaadaana iyo gobolkii banaadir intaasaa isugu timid kama gudoomiyuhu leeyahay. Waa mahadsantihiin intii naasiba inaad igu casuumteen halkan inaan imaado. Runtii caawa waxaa farxad weyna in intan oo ka socota mas-uuliyiin kala duwan ama gobolka ama wasaaradda ama taliyayaasha inaad isugu timaadeen inaad ka tashataan sidii amniga magaalada wax looga qaban lahaa. Waa wax runtii aan dhihi karo iyada lafteedu waa tallaabadii ugu horreysay ee horumarka ee wax looga qaban lahaa ee gobolka banaadir amnigiisa. Waxaa kaloo aan aad yididiilo uga muujinayaa in madaxdii taliyayaasha ciidamada iyo wasiirkii iyo guddoomiyihii gobolka ay iska soo wareejiyeen awooddii ay ku soo wareejiyeen guddoomiyaasha degmooyinka, iyagana aan rajayn doona inay ku soo wareejin doonaan guddoomiye waaxeedka iyo guddoomiye laamaha haddii la yiraahdo. Waxaa muuqata dowladnimo, dowladdii ku koobnayd xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa u muuqata hadda inay shacabka gacanta usoo geli rabto. Waa wixii aan sanad ka hadlaynay in marka taliyaha booliska intuu soo istaago uu yidhaahdo waxaan rabaa guddoomiyaha laanta ama guddoomiyaha degmada in ciidanku ka amar qaato, in halkan laga akhriyo awaamiir in guddoomiyaha degmada lagula xisaabtamaayo degmadiisa waxa ka dhaca, ciidamada degmadaas joogana isaga ay ka amar qaadanayaan, waa wixii aad weydiinayseen sanadihii lasoo dhaafay maantay gacanta idinkugu jirtaa, annagana qalinkii aan idinkula xisaabtami lahayn aa gacamaha noogu jira. Marar badan ayaa waxaa la lahaa gobolka banaadir waa inuu amniga ka shaqeeya. Maanta waxaa fal galay taliyayaashii iyo wasiirkii, guddoomiyeyaashii degmooyinka, guddoomiye gobolka banaadir, ku-xigeenadiisii, xafiiskii madaxweynaha, xafiiskii ra-iisul wasaaraha, golihii wasiirada, waxaa loo soo jeestay in amniga magaalada Muqdisho wax laga qabto. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka guurno amnigii ahaa markay wax dhacaan in wasiirka ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha su-aalo la weydiiyo. Waxaan rabnaa su-aaluhu inay kasoo bilowdaan meesha ugu hooseysa oo ah guddoomiyaha degmada waaxda uu joogo ugu hooseysa. Sidoo kale waxaan rabnaa ammaanteeda idinku inaad qaadataan oo guddoomiyaasha degmooyinka iyo waaxaha iyo laamuhu ay ku tartamaan xaafad walba amnigeedu sidiya. Waxaan rabaa inaad su-aalaha aad weydiinaysaan guddoomiyaha gobolka banaadir iyo taliyayaasha iyo wasiirada inay yihiin agabka aad u baahantihiin iyo ciidamada aad u baahantihiin iyo qalabkooda ma la idiin soo dhammaystiray. Laakiin waxaan rabnaa xaafad walba oo ka mid a gobolka banaadir inuu joogo ciidan ku filan, inay joogaan dad isxilqaamay oo ka socda darisaynta idinku aad abaabusheen oo qayb ka ahaa ciidanka. Waxaan rabnaa xaafad walba oo gobolka banaadir ka mid a haddii qof isaga ay kusoo saawdo in la ogyahay qofkaasi waxa uu yahay, haddaan la ogeyn in cabsi lasoo dhigo. Ma rabno waqtigii ahaa jirtay in magaaladana cid walba iska joogto, qof walba magaaladana way u furan tahay, laakiin waa inaan ognahay xaafad walba qofka joogto qofka ay tahay, sababtoo ah hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo caruurteenna ma rabno inaan khatar dambe ku fiirsanno. Kuwii khatarta ka ilaalin lahayna waa idinka. Arrinka labaad waxay tahay magaalada Muqdisho waa astaantii qarannimada Soomaaliyeed, waa magaalo madaxdii waddanka Soomaaliyeed ku dhawaad 30 sano oo dalka dhibaata ay ka jirtay. Waad ogtihiin caruurta dalka dibaddiisa ku dhalata marka ay rabaan inay wax ka bartaan dalkooda waxa ugu horreeya bartaan waxa ugu horreeya magaalo madaxdi. Magaalo madaxdi sidaas aheedoo idinku aad degantihiin oo caruurtiina ay degan tahay, waalidkiina ay degan yihiin, inaan aqbalno inaan ku fiirsanno sanad walba in dad lagu laayo, annaga ayay damiirkeenna wax ka sheegaysaa.
haddii marka aad rabtaan inaad qarannimada soomaaliyeed dib u dhistaan in sharaftii karaamada ummadda soomaaliyeed la soo celiyo in waddanka horumarkiisa laga shaqeeyo tallaabada ugu horeeya oo nala ka rabo waxay tahay magaalada muqdisho oo ah caasimadii in amni laga dhigo maanta waxaa la hiisiiyey marka fursad gobolka banaadir guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan inta ka hoos shaqaysa waxaa la idin siiyey fursad ah in taliyaasha ay hortiina ka hadleen ay yidhaahdeen idinkaan awoodda idinku soo biirinaynaa idinkaa indhihii ah idinkaan idinla shaqaynaynaa si amniga loo sugo taarayaa mas-uuliyaddaas inaad u qaataan si dhab ah amniga lama sugi karo haddii dadka degan degmooyinku aanay u soo istaagin amniga haddii shacabka iyo dowladda aan laysu soo dhoweyn shacabkii cidda dowladda ku soo dhoweyn lahayd idinka waay idinku marka waa inaad marka ugu horeysa aamintaan dowladnimadiinna idinku waa inaad aqbashaan kuwa idinka hooseeya inaad la xisaabtantaan idinkana laydinla xisaabtamo idinkuna aad kuwa idinka sarreeya ka shaqaysaan qaabkii loola xisaabtami lahaa sababtu waxay tahay magaalada amnigeeda marka aad sugtaan ayaa shacabku aqbalayaan shaqadaad u haysaan haddii laakiin sanad walba ay dadkeennu ku baaba-aan oo maalin walba qofna la ka dilo oo guryaheennii iyo ganacsigeennii la qarahyo oo adduunyadii ay ka baqdo magaalada muqdisho inay timaado oo sawirka dalkeenna laga bixinaayo uu yahay sawir xabad iyo qarax caruurteenna waxaan uga tagna ma hayno sanaday nagu qaadatay inaan isku soo dhaweyno oan keenno meesha maanta ay joogto waxaan aaminsanahay oan kulligiin idinkaga mahad celinayaa in maanta aad taagantihiin meesha ugu wanaagsanayd laakiin dowladnimadu waxa ay tahay guddoomiye waa ciidamo laameed oo qaatay mas-uuliyad ka dheer kuwa kale waa xaafadeesa abaabushay oo tiri mar dambe ma aqbalayna in dalkeenna la dumiyo waa hooyooyin isu yimid oo yidhi ma aqbalayno shabaab caruurteenna laynayo waa guddoomiye yidhi ma aqbalaayo musuq maasuq ma ka yeelaayo kuwa iga hoos shaqeeyo mana ka yeelaayo guddoomiyaha gobolka banaadir mana ka yeelaayo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ha ka sugina dowladnimada cid kale dowladnimada idinka waayo sagaashanka maalmood oo aan u qabannay wasiirka iyo inta ka hoos shaqaynaysa iyo guddoomiyaha gobolka banaadir waa sagaashan maalmood aanugu talagalnay inaan kula xisaabtano shirkan maalintii ugu horreysay oon qabanayna waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay in la ii keeno xamar oo amni ah ama in la ii keeno ciddii mas-uulka ka ah in magaaladii amni noqonaysa annagu waxaan ballan qaadaynaa wax walbo agabah ood u baahan tihiin inaadan kala shaqayno meel iska dhiga nin jeclaysiga meel iska dhiga degmo degmada meel iska dhiga qabyaaladda meel iska dhiga shakiga iyo kala qoqobnaanta umigooda inaad badbaadisaan dhiigga walaalihiin hooyooyinkiin iyo aabbihiin umigooda inaad soo celisaan sharafta iyo karaamada magaalo madaxda aad mas-uuliyiin u tihiin umigooda duniga iyo dadka soomaaliyeedba inaad tustaan soomaaliya way soo noqotay iftiinkii iyo sharaftii magaalada muqdishona way soo noqotay amniga magaaladana ilaahay ka sokow idinkaa ka shaqeeyo idinkaa ka mas-uuliya waa maadsintiin wasalaamu calaykum waraxmatullaah